ayuu dal gudoomiye waxa ka tirsatay gudiga salaaca dareedda waxa ay hayd dadhaal oo qaran goobba kursoolada ku siinay shubadaas oo dhawaa dadafisay maalintii dhawaa shirkii dadka lagu caayay kulmiye adigu labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiistay sharcigii ashaan maad haybaday in gudoomiye gudiga cadaaladda aniga waxay dilayay in ka qayb ka qaybta qorshayaasha wax soo saaray shaqaale ad go'aanka ka gaadhay markaad xisbi aad calankii siyaasadda aad tixraato sidee loo kasoora karaa imkana waxaad ku guudinaysaa cidna uma habranno awoodda saay keenay cidna ugu habrayna xaqiiqda keentay ii sheeg qodobka odhanaya gudoomiye siyaasma laakiin information kaad haysa waxay ku fiicnayd ilaa xogtaa buu adiga raadiye iyada anagana loo timaado xogtina weydiiso su-aashaas markaa may timaadeen anigana maguudiyi mka xogba ku weydiiye waxaad noo tiranaysaa awoodda aad ka akhrisa qodobka aad akhrisay ee awoodda ku siinaya inaad qof kasta oo shaqaala adigu kaa doonta aad eryi karto kaa doontana aad keeni karto qodobka ku siinaya adiga gudoomiyahaanna waan doonaynaa iyadoo shuruudihii qofka shaqada laga saariya aanad buuxin anigu waa soo diyaar garoonay waa run laakiin waxaa kaa muuqatay inaad xildhibaan soo diyaar garoobin oo imika annaga dadkii aad nagu horgaraacaysay telefoonada awoodda gaarka waan galaya awoodda gaarka ha awoodda gaarka gudoomiye kadi awoodda gaarka ee sharciga ina siiyey inaad idinku qof go-aan ka gaadhaan oo shaqada ka saartaan taa waan doonayaa qodobada inoo isku akrino labo gabadha la yidhaahdo hindi xuseen cilmi soddon sano goo shaqaynaysa faylkayga baad imika doonaya inaad jawaabteeda saxaafadda la wadaagtaa guddiga inaad la wadaagtaan intaas sideeddaa shuruudood inay buuxisay daan doonayaa oo general hospitaalka qaybta baryaaratiga ka wangelaysa oonan ugu tegay aan kaga imiday oo shaqadeeda haysta aan weligeedna maalin soo wareystay infarmatka weligeed maalin shaqadeeda ka habsaamin waxaan doonaya faylkayga shuruuddii koowaad ilaa weliba intana waa inta hay-adda shaqaalaha laga rabay intii wasaaraddii ashax soo ashax marisayna waa in fiilkayga waa laidiisu gudwoodaysaa labadaa shaqadoodii waan doonayaa saddex iyo konta qof ee kalena saasay lamid yihiin mudal gudoomiye waxa wasaaradda waxbarashada kuusoo gudbisay macalimiin baahi weyn loo qabay oo dalka oo dhan baahi looga qabay macalimiinta maawoodiga aad leedahay baad ku joojisay oo aad usii deyway may mudal gudoomiye waxaad ka tirsantahay guddiga salaaca dareedda waxaatay hayad dhexdhexaad oo qaran goobba kursoolada ku siinayay shubadahaas oo dhan waa dadafisay maalintii dhawaa shirkii dadka lagu caayayay kulmiye adigoo labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiistay sharcigii ashaan maad haybaday in gudoomiye guddiga cadaaladda aniga waxay dilayay in ka qayb baad ka qaybta qorshayaasha wax soo saaray shaqaale aad go-aanka ka gaadhay markaad xisbi aad calankii siyaasadda aad tixraato sidee loo kasoora karaa imkana waxaad ku guudinaysaa cidna uma habranno awoodda saay keenay cidna ugu habrayna xaqiiqda keentay qoro waa imisa tirada guud ee shaqaalaha aad bayroolka ku haysa aad xirsata karaysa bayroolka bayroolka ee aad tiri waanu hagaajinay oo sefer baan gelinay anu sefarka hadda inuu sharmaaka xilligii sharmaaka la sameeyaan ogaayo malaa seferada la bedela kuwa cusub baa la keenay waa imisa shaqaalaha tirada guudeed maanta haysa su-aal baa tiri mushaaraadkii ay wasaaraduhu ay dhiganayeen wasaaradaha ay usoo doonaan ku takliifalayeen waan kala soo wareegeyseen cadaalad shaqaalaha uu sameeyay oo tiri ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri may ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri intaan kala soo wareegnay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri intaan kala soo wareegnay siday doonaan u qaybinayaan waxaan u garanayaa maxay mushaarka aad la soo wareegtay muxuu macno u samaynayaa mar haddaad adigu qofkaad doonto eryi karto adoon shuruudihii marinin maad fahamtay aad ka eri karto muxuu mushaarka mayadaa yidhi mushaarkii waxa geeyey bankigaan geeyey halkaasay ka qaataan nidaamka shilcaagta iyo shaabta kaa kashaaan ku sheegay kaadi hadalku isugu duuban yahay taa ilama qaadan karay leen adaa ka jawaab jawaabta maad gaadhi waa qoranayaa laakiin waxaanan odhan dhammaan odhan dhan markaad jawaabiso imika aan dhamayo maan dhamayo aan odhan baad ku dirataan dhamayo aan dhamayo
محمد انا دمايو دمايو إن أتقف كستور شقارة عادي كاردون تاع إيه كرتو كاردون ترى أت كيني كرتو هذا كوكسينا يا عادي بدوني هنا وندون إن يدو شروطي قف عشان هذا اللي يسهل يا الدكتور لكن مدوا وا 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 صح يا يا أنا هو سودي الجروني وهرن لكن وحكام بقتينا الحين لما سودي الجروبي نوي مكاننا قدرت كأنه هو قرعة التليفون هذا فكنت هو صح يا يا إن هذا سودي الجروده وهذا وقت كنا أنا نقول هينا نقول هاي ستين أتاك في أي سيتو arinta fadhiyada gudida iimaan cadeyn kartid iimaan sheeg kartid waqtiga ugu dambeeyay fariisanay mana haysid recordkii waxa su'aashadii weydiinaysaa aan kugu soo celinayay waqtiga ugu dambeeyay gudidu ay fariisatay miyad ka waraysaa waa maya diba soo cabsani baad weydiin goor may fariistay ma oran minute baa la qaada waa la note gareeyaa xafiisku yaala waa la file gareeyaa xeerka iyo nidaamka kuna waqtiyey sheegayaan gudidu ay ku fariisan karto gudida raara chairman oo gudoomiya hadaan maqanahay gudoomiy ku xigeen tirada intaan joogay sibtambar marka laga soo bilaabo jeeran inta jeeran fariisanay xogayay waa kan la fadhiyay waa recording oo qorin oo waa la haya intaan maqnaa intii gudoomiy ku xigeen ku jaargareysana waa la haya marka taasi harta waxaan kaga jawaabayaa information kan gusii wuxuu ahaa mid khaldan ma aha sax haddii xog dheeraad u baahan tahay inaad wadno iman kartaa tirada guud ee shaqaalaha ma shaqaalaha hay'ad shaqaaluhu ay maamusho mise shaqaalaha weyn guud ee qaranka imaad kala saarin su'aashaas laakiin aan waxa ka jawaabi karaa shaqaalaha maamulo ka jawaabi karaa shaqaalaha maamulo reportkeygana way ku taalaa sanadba sanad ka dambeeyay way sii kordheen waliba warbixinteeda waxaan ku dareemaa kugu darayaa ah darajadooduna sanadba sanad ka dambeysa significantly bay kordhisay su'aalaha shaqaalaha ee shaqaalaha sida dhiid ahaa ee sida tagay sanadba sanad ka dambeysa way kordhisay kuwa sida ahaa ee b tagayna way kordhiyeen 28,708 oo u kala dhigma oo u kala shaxaysan min gobol haddii u baahan tahayna waan idii keenayna laakiin shaqaalaha waxaa ku jirin shaqaale fara badan oo intan 100 jeer ka badan waan hay shaqaalaha hoosna marka taasi idinka go'aanada iyo xeerarka ka gaaray ka gaaray runtii u baahan arinta dadkan ma muhiim u yahay intan badda ku sii arinta macallimiinta wasaaradda waxbarashadu waxay soo gudbisay oo miisaaniyadda ugu jiray liis macallimiina dabatana liiska wala shaqaalaysiin waxaan shaqaale qaranka u baahan qarankuna u baahan laakiin waxa ku jiray liiska mudane gudoomiye dad aan macallimiin ahayn waana lagu diidoo celinay aduguna aad xogtooda haynin sababtaan ku celinay wasaaradda maaliyadda intaasoo kun oo warqadood ayaanu isweydaarsanno macallimiinta ku saabsan waxbarashada laakiin finally proposal baan anagu haynaa oo macallimiinta qaab baa loo qaadanaya wasaaradda waxbarashaduna qaab bay doonaysaa in loo qaato hadalkaygii horena waan ku daray waxaan yidhi laba wasaaradood ayaa macallimiinta laba wasaaradood baa dadka tambareeriga loo ogoliyay oo waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada labada wasaaradood waan ogolnay tambareeri inuu jooga shaqaale tambareeri shaqaalaha tambareerigii xaquuq kuma laha xeerkanad hayso waana kan u baahannaan ka shaqaynayna anagu waajibkayagana ay tahay inaan ka shaqayno oo runtii aan ku didaano macallimiinta in la qoro cid naga jecel ma jirto laakiin afar proposal baan u gudbinay wasaaradda waxbarashada kow miyaan naadinaayo si furan baa loo tirtamaa waa qodob
macallimiintii hore ee ambiroolka ahaa ee system ku jiray ayaan siinu sii kala horreysiin qaalana waa laba ma waxaanu idhaahnaa dad qualification kale oo master's leh ama degree leh oo macallimiin aynu qaadana waa saddex saddexdaba proposalkii iyo nidaamka loo qaadanayo anaga jecel aniga culays igu hayaan ma malaynaysid anaana jecel macallimiinta la qaadan laakiin wadadee lagu qaadanayaa proceskee la marinayaa sidee macaya macallimiinta loo diiwaangelinayaa finally xafiiskaygu wuxuu go'aansaday inuu sii daayo macallimiinta oo keliya أنت كلنا لحكي يوم أنت كلام حلو وش غالي أنا معلمين هين أنا معلمين هين صح مركا هذيك وحاجة خمسة أنت وش غالي ده يمكن ما مشي كرمه ترى ده هو بحنا نكون نغنى ديتيل كي يعني ده مننا معلم باتوش كغرين لمننا كم غرين لهم ديتيل كي هو بحنا نكون نغنى وكم ولا كرنا وين تاس لكن information كذا هاي سوى حكوا في عنا اللي حكتها أبو هذيك الرادية إذا أنا قلنا لو تبغى تحكي نويدس سواء شو اسمك هم يتمادن وانا قلت مكودين كده لا ها حبك ودي ها على كده واتشات كده استو واحد اللي اوديت كتشوت اود اضجو يقول سيسي حرر كان اضجو سيسي اي كتشوتشي قل راعي ده واد اخر الا بيت اخر ما يلين اودا قدومي وكودي على لين اكو خيره قد بدل ده قدومي وكودي على انا اخر بيت كو كل مايو تكله ارنتا قبل كاوضل شغالها لقى ساري قبل كساحل متى بريري بهاي مسبر منه برمنه يجي مش وابك استاذ برمنه ما يجي مش وابك استاذ برمنه تمبرير بوخ صار ليه يجي دخل لي هذا كره هذه وراليا ود ودي صحت برمنه بها ان صار وتر برمنه بها هذا هاي هذا كان اوت انا اسكو جوابي ها مركا شغالها كم جوابك كرتي مركا اني تمبرير هاين اني برمنه هاين مركا وحنو باهنا ان اسلاغنو شغاليان كسارني وا كوين ذا سكند شغالها انا وا كسارني هادلكينا وا كوغو درك هذا انا ديب كوغو عليو payroll clinic marka la sameeyo shaqaalaha dhinta waa ka saarna in kooga ku bedelnaan wixii kooga ku bedelnaan anigana waa ka principal second qofka dhoofay automatic baan ka saarna xeerkan aan ogolayn ka saarna arku waa kuma wajiraa dadka waa aniga wadaha kuwa hadaba ma shaqeystayaasha ee goobaha shaqada iman anaga wasaaradda nooga wakiila istuweelbe wasaaradu leeyin gobolada jooga istuweelashu report bay keenaan ريبورت كي كنا أنا ليجي مسوق جدبيان واستوى أنا كلافل كي كمها وحوسوق جدبي أجاسميس أجاسميس سونا مركا جدبي أشتريت أنش حمرينات جدبي داسا كفرستا وأنش حمرسا وفيلشود جليسا مركا بف جد جنين تلسي شان سنة كور أما أفر سنة كور أما صدح سنة كور أما سنة كور كو بحق لي وكورة سنة وفك شغالها أنا إن لجسارو ووحي نوت هاي إن أنا كويلة إن أنا لجسار مبدأ بنوت inta soo kun oo shaqaalana wuu ku celinay wasaaradaha iyo hay'adaha laakiin marka aad eegto xeerka iyo nidaamka shaqaaluhu kama weyna cid kale kama weyna qofka aan goobta joogin ee aan shaqeystaha ee shaqada joogin ee aan imanin xeerka iyo awoodaha xeerku siinaya laga saaray qofkaas dadana maxkamaday ku caadeen xaq maleen laa caayido tirada ma shaqeystay yala tirada xaq maleen maxkamada tirada qofkaas waa ma shaqeystay waa dastuuri anaga aan bedelin maxkamada sarba ay tahay xaq maleen anaga ريبوت مركا ما عنده ما ريبوت يوصح يا ريبوت فرش حق ماله هاي قد حكي لنا نقول هذا كذا مركا ودي مرنا بكام الحين شغالها هسي مركا وزارة ده نوجا وكيلة وزارة ده كي مدن سدوياش كي مدن مدن قدومية هي جا هي جا هي جا صوص صحيح وزارة ده أجا سبيه يسوق قدبيان قد جا شحمرين ت وزارة ده فريستا هي جا سوق قدبي هاي شغالها يسوق قدبيان هاي شغال هو قد جا شحمرينات بين لا ده هير قرنا هي جا كقرنا قا قار كون دوك علم kumana kumaan ku celin boqolaalban ku celin boqolaalban ka diidnay wasiiradii hay'adii aan digniisiin aanu iyagoo idii final digniintooda aan ku neen waa fax kana report kaad ku keentay maxayda qarkood oo ku raacnay sababaan ugu raacnayna waa record ina way yaala waa significant intaas aan kaga baxay arinta sorry su'aal baan weydiin gudiga cadaalada waxaan imi ka warsan waxaan imi ka wakiilka haad shaqaalaha su'aasha gudiga cadaalada kuma jawaabeen waa yaa executive gudiga cadaalada kuma jira laakiin waxaan ku jiraa board gudiga cadaalada marka laga hadlayo arinta siyaasigaana xeerka adu gacantaada iyo dastuurka hay'adda shaqaalaha ku shaqeyso waa dastuurka ugu weyn dastuurka ugu weyn dastuurka marka waxa ka soo dheegma waa shuruuc iyo nidaamyo iyo qodobka oranaya gudoomiyuhu siyaasma hadaa di akhriga oo di sheekto oo ugu tira qodobkaas ay ku diiday waa isla fahmi karnaa markaas xeerkani siyaasiinta wuxuu yaqaano uu shaqeeyo ciddu shaqaalaha uu yaqaanana uu qeexay
أنا أقول حبيبي كمامي ذا هي قولها دحيح يقولها فلين تبين ذا كمامي لكن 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 مبدأ أي جا حق ما نقوله هي هذا حق ولا هذا سياسي جا عندك بده فرق كاس مركا كا كغيب قال لي هدا قوض بيها هي صار لا هي كان دستور دستور بقول شيء يا ن ن ن ن أو شيء يا هاي ذا هم ذا حبنان يا قرن أنا كم ذا ونبريف ليش قال لي هم هاي ذا هم ذا حبنان يا قرن دستور كاسي دستور كمركا هاي ذا هسي بريف ليش كوسينا عدك غادي كرتها مش شرط كل سوني ذا وحنا هترنتي هدي حركة هي النظامية ذا ومحي هذي ن ن كونستيشن كا قبيدي سكوت شرتوا غيب كم يدوا وتعانوا بوقرة إن ديفينيشن كانوا قيحين هدي هاي الشغالو هاي تها هاي المدح بنان أو دستوريا وهاي هاي المركب مدحينه حتى مقعابة يو سو بارم كلام مري مرك ليري نيل مري قانونيا مرك مرك لقى هذا يوم مدح بنان إذا صح ده لكن مركب مدحينه أنا أكانت بالانونه سياسيا أكانت بالبان أو ده دستور كتاب قلناه marka arinta shaqaalaha aad jeegtay ee magaceeda aad dabtay inta soo shaqaalaan uu ku celiyo shaqaalaha ma jecelina magaceeda shaqo laakiin si guud u baan u mas'uul ka mas'uuliyad gaar ah ayaa saaran arigu personally ma jecelin qof shaqaalaha in lagu xadgudbo ana ka jecel because mas'uuliyadaas aan u baartay laakiin qofka shaqaalaha procedure ka shaqada laga saaray ee nidaamku u marayo ee cadaaladeed ee saxda ah markan hubino ay qofkaas ka bixi kara taasina runtii waa mid mas'uuliyadeed maxamed oo xildhibaan aan leenahay waan gaar iska saarnaano mana jecelin ka jooga gobol ilaa gobol laakiin waxa mas'uuliyadeedu inaga ina tahay in qofka loo cadaalad sameeyo shaqaalaha qaar kood binaadan baan walaga yaabay khaldami karno oo tusaalahan mararka qaar kood cases baa dhaca laakiin inaan saxno oo reaction kaan sameeyno qof shaqaalo shaqada laga saaray oo lagu khaldamay ku celisan ha boqol baan ku celin nin fasax haysto office ciisi la waayay record laga waayay oo laga saaray hadamada markii damiir fasaxan baa laysi oo keenay waa ku celinay because the dastuur ki qiimka na faraya qofkii saaso kala dhacday lagu celiyo laakiin awoodaha shaqo ka saaristu waxay ka soo bilaabmataa regionka gobolka hal tusaale ku soo qaadaya gobolkana ma doonayo inaan sheego oo caafimaadka isbitaal cusub oo gobolka lagu furo in private uu furtay oo shaqaalahii wasaaraddu intay u wareegeen ay dhamaantood ka shaqeeyaan oo isbitaalkii warkaalay lagu taaglayay oo diiday maalinta mushaarka laga saarana xafiiska ku yimanaya haddii kitaab ku dhaaran ku tirahadana albaabka ka baxaya ma hada in la ixtiraamo marka nala soo xaqiijiyo hadii wixii facts yahay anaga qaadanayna aw from question to only waxa ka baxaya anigu xirmadanaya shaqaal la siiyo wadan gudoomiye waxtiri adiga gudoomiye hay'ad shaqaalaha iyo gudiga cadaaladda ee kamid tahay hal qodob oo dastuur kamid baa la sheegay marka ما لا وقف بعد كلا تهيم كده بدي جا عدالة تشوفته ما وقف كارت واحد هاي إن خالد جامع كلا ودي يدي اللي كاب حد بيه اللي ندو أدقو قدومي هاي الشغالة هم أو خالد جامع ما تقول شلون قدومي هم بمرة بدي جا عدالة كاب يا مرة قدومي بدي جا دي إن هاي الشغالة ما قعدت لا وقف أنا قوي مك كاب بتشوي بتحسوا مخصوصات ما كان ما لا وقف بعد هاي hadda halkan waxa magac waxa dad kale moodaa iyo labadiina isoo dhigaya kabadha iyo labada magac ma fahmi labadiina lagu qaday ku tusay ma jacaliyay tii public li daa u fahmi ma adu dad weyn oo dhamaad hadlay sawir hadlay ay ma ilaa waxa example baan soo qaadanaya anigu bada ويعرفوا ان يكون هناك سامبل صغير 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 ويعرف